ismaqal iyo daawasho wanaagsan saaxiibayaal. Halkani waa jannalka dabagalka wararka. Waa 28-da bisha 12-aad sanadka 2020. Qodobada ugu waaweyn warkeennana waxaa ka mid ah: Ra'iisul Wasaare ku xigeenka dalka oo wakiilka ah Madaxweyne Farmaajo iyo Ra'iisul Wasaare Roble ayaa ka degay Garowe. Axmed Madobe si sharaf leh ayaa loo soo dhaweeyey. Wararkii ugu dambeeyey: shirka ka furmaya Garowe ee looga rinsanaya xaaladda cakiran ee doorashada Soomaaliya. Warkeenna ayaad ku daawan doontaan: Muqdisho weerar ayaa ka dhacay, 4 dhalinyaro ah oo meel wada fadhisa ayaa la toogtay. Maxay ahaayeen dhalinyaradaasi? Sidee ayuu soo dhacay weerarka? Warbixin ku saabsan warkeenna ayaad ku daawan doontaan. Gudoomiyaha gobolka Banaadir oo si adag kaga hadlay ciisada ka taagan Kaaraan iyo saraakiisha hub aruursiga iyo colaadda ka abaabulaysa halkaasi. Maxay tahay sababta loo kala diray rugta ganacsiga iyo warshadaha Soomaaliyeed? Ra'iisul Wasaare Roble oo bilaabay xilka qaadis isagoona ku dahfurtay agaasimayaal wasaaradeed, kuwa kalena waa uu magacaabay. Faahfaahin ayaa ka soo baxaya dagaal culus oo ka dhacay gobolka Gedo, iyo Faysal Cali Waraabe oo dalab xasaasi u gudbiyey madaxweynaha Jabuuti Ismaaciil Cumar Geelle kadib safarkii biixi ee Jabuuti. Intaasi saaxiibayaal waxay ahaayeen qodobada ugu doorka roon warka jannalka dabagalka wararka. Haddii aad ku cusubtahay jannalkan, ku soo biiro subscribe sar muuqaalka laagsar qaybta hoose commentiga, nagula wadaag aragtidaada, shirgare oo la wadaag saaxiibada ku mahadsanid inaad ka mid tahay saaxiibada dhowey jannalkan. Haatanna warkii oo fidsan: Ra'iisul Wasaare ku xigeenka dalka Mahadi Maxamed Guuleed Qadar iyo wafdi uu hoggaaminayo ayaa maanta gaaray magaalada Garowe, halkaas oo si weyn loogu soo dhaweeyey. Mahadi iyo wafdigiisa ayaa waxaa goor dhow si ballaaran caasimada Puntland ee Garowe ugu soo dhaweeyey madaxweynaha maamulkaasi Saciid Dani iyo mas-uuliyiin ka tirsan labada gole ee dowlad goboleedka Puntland. Wafdigani ayaa qayb ka noqonaya wafuud kala duwan oo horey ugu sugnaa magaalada Garowe, kuwaasoo ka qayb galaya madasha aragti wadaag ee Macadka Heritage oo looga hadlayo arrimaha doorashooyinka, dhammaystirka dastuurka iyo qodobo kale. Macadka Heritage ayaa madashan markii ugu horreysay ku qabanaya Garowe, iyadoo hore loogu qaban jiray dalka Jabuuti, waxaana ka qayb galaya madaxa isugu jirta muxaafad iyo mucaarado. Waxaa lagu wadaa in saacadaha soo socda magaalada Garowe ay gaaraan madax kala duwan oo lagu casuumay madashaasi, iyadoo amniga magaalada si weyn loo siyaadkayay. Waxaa isna maanta magaalada Garowe gaaray madaxweynaha dowlad goboleedka Jubbaland Axmed Maxamed Islaam Madobe, si weyn ayaana halkaasi loogu soo dhaweeyey. Axmed Madobe oo ka ambabaxay Kismaayo ayaa waxaa garoonka Garowe ku soo dhaweeyey dhiggiisa Puntland iyo mas-uuliyiin kale oo ka tirsan maamulkaasi. Sidoo kale waxaa hadda Garowe ku sugan madaxweynaha Galmudug Axmed Cabdikaariye Qoorqoor, guddoonka labada aqal ee baarlamaanka Soomaaliya, madaxweynihii hore ee Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud, iyo qaar ka mid ah musharixiinta mucaaradka ah oo iyana ka qayb galaya shirkaasi. Markeenna Muqdisho, degmada Waabari gaar ahaan Buundada waxaa maanta lagu dilay 4 ruux oo dhalinyaro ah, kana mid ah dhalinyarada loo yaqaana dharacadda ee hoos tagta hay-adda nabad sugidda Soomaaliya, sida jannalka dabagalka wararka ay u xaqiijiyeen ilo kala duwan. Kooxda dilka geysatay ayaa goobta isaga baxsatay, waxaana kadib goobta tagay ciidamada ammaanka oo sameeyey baaris ay ku raadinayaan dadka ka dambeeya dilkaasi oo ka baxsaday kahor intaysan goobta gaarin. Qof ka mid a dadka deegaanka oo nala hadlay waxa uu yidhi: waxaan ku sugnaa baar hay dhaafin, waxaan maqlay rasaas xooggan. Ciidamada booliiska goobta gaaray ayaa xiray intuu dhexaysa Buundada iyo baar hay dhaafin. Nin dukaan ku leh meesha oo dhaawaca, isla markaana dhulka jiifayaan aragnay, balse waan awoodi weynay in aan qaadno sababan la xiriira ciidamada oo joojiyey isku socodka dadka. Askarta waxay xireen dad dhalinyaro u badan, ayuu yiri mid ka mid ah dadka goobta ku sugnaa. Magaalada Muqdisho waxaa maalmahan kusoo kordhay dilalka ay geysanayaan kooxaha hubeysan, inkastoo aysan ka hadlin laamaha ammaanka dowladda federaalka oo iyagu mar walba sheega in baaritaano kala duwan ay ku sameynayaan falalkan, balse natiijada ka soo baxda aan loo soo bandhigin warbaahinta. Maalinka hore Muqdisho waxaa lagu dilay laba oday dhaqameed oo ka mid ahaa ergada soo dooratay xildhibaanada golaha shacabka ee baarlamaanka Soomaaliya. Mas-uuliyiinta dilkaasina waxaa sheegtay ururka Shabaab. Jimcihii Muqdisho, gaar ahaan xaafadda Nasteexo, kooxo hubeysan ayaa ku toogtay Cabdiganay oo ka mid ahaa dhalinyarada xaafaddaasi, wayna baxsatay kooxdii geysatay falkaasi. Muddo 4 cisho ah waxaa caasimada Soomaaliya, gaar ahaan degmooyinka Wadajir, Dayniile, Hiliwa iyo Waabari lagu dilay 8 ruux oo kala ah laba oday dhaqameed iyo 6 kale oo dhalinyaro ah. Ururka Shabaab ayaa sheegtay mas-uuliyadda dilka 4 ruux ee maanta ka dhacay degmada Waabari ee gobolka Banaadir.
dhinaca kale gudoomiyaha maamulka gobolka banaadir cumar maxamuud maxamed cumar filish ayaa siyaasada kaga hadlay isku dhacyada u dhaxaya ciidamada dowladda iskorimaadidii ugu dambeeyay ee ka dhacay gudaha degmada Karana. Ugu horeyn gudoomiyaha oo ka hadlay kulan lagu qabtay degmada Karana ayaa sheegay in wax lagu xumaaday tahay in ciidamada oo tirsan dowladda ay ku dhex dagaalamaan caasimada isagoo u tacsiiday ehelada dadkii ku dhintay dagaaladaasi. Sidoo kale waxa uu intaas ku daray in dowladda federaalka Soomaaliya ay leedahay awood ay kaga hortagto iskahorimaadidaasi balse waxa ugu baaqay waxgaraadka Muqdisho gaar ahaan shacabka Karan inay u istaagaan sidii wax looga qaban lahaa dhibaatooyinkaas si looga baaqsado dagaal kale oo ka dhaca gudaha degmadaasi. Waxa uu hoosta ka xariiqay in xilligan aysan Soomaaliya u baahnayn dagaal iyo fowdo in la geliyo dalka oo haatan ka soo kabanaya burbur horay u garay. Waan ka tacsiyeynayaa marka hore dhibaatadii ku dhacday bulshooyinka degan labada degmo ee Cabdicasiis iyo Karan. Waxaa ku dhacay dhimasho iyo dhaawac cadow la og yahay oo la cadowsanayo ma ahayn, laakiin qofka ku dilaya ama ku dhaawaca ama hantidaada burburinayo haddana waa cadow. Walaalayaal, mudanayaal iyo marwooyin, si fiican aan u dhegaysanay hadalladiinnii, xaqiiqda ku salaysnaa wacdigii sheekha akhyaarta halkan ka hadashay dhammaantood waxay soo jeediyeen kelmado wax ku ool ah, waxayna ku hadlayeen codkiinna bulshada reer Karan iyo Cabdicasiis codkooda ayay ku hadlayeen. Dhinaca kale waxaa goor dhow si rasmi ah loo kala diray maamulka rugta ganacsiga iyo warshadaha ee hadda jira iyadoo la magacaabay maamul kale oo ku meel gaar ah sida ku cad go'aan ka soo baxay wasiirka ganacsiga iyo warshadaha Soomaaliya. Sababta waxaa lagu sheegay xaaladda cakiran ee ganacsiga iyo ganacsatada Soomaaliyeed iyo dib u habeyn lagu sameynayo rugta. Waxaa si ku meel gaara loo magacaabay gudoomiye 2 ku-xigeen iyo 3 xubnood oo matalaya ganacsatada Soomaaliyeed. Cabdullaahi Nuur Cusmaan oo ka tirsan Hormuud ayaa gudoomiye laga dhigay halka Cabdiweli Maxamuud Warsame iyo Cali Xasan oo ka kala socda Somtel iyo Almooha General Trading siday u kala horeeyaan laga dhigay gudoomiye ku-xigeenno. Maamulka ku meel gaarka waxaa loo qabtay inay muddo 6 ciise ah ku qabtaan doorasho. Dhanka kale, ra'iisul wasaaraha xukuumadda Soomaaliya Maxamed Xuseen Roble ayaa bilaabay xilka qaadista iyo magacaabidda wasaaradaha xukuumadda Soomaaliya isagoo horey u soo saaray wareegto wasiirada kaga joojiyay in xilka qaadis ay ku sameeyaan agaasimiyaasha isagoon ogeyn. Wareegta ka soo baxday ra'iisul wasaaraha ayaa xilka looga qaaday agaasimaha guud ee wasaaradda waxbarashada hidaha iyo tacliinta sare Axmed Xasan Yuusuf isagoona xilkaasi u magacaabay Maxamed Cabdi Xasan. Wararka ayaa sheegaya in ra'iisul wasaaraha uu qorsheeyay xilka qaadista agaasimayaal dhowra xilligan kala guurka iyadoo ay tahay xilka qaadistii iyo magacaabistii agaasime ee ugu horreysay oo uu ku dhaqaaqo ra'iisul wasaare Roble. Geesta kalena wararka naga soo garaya gobolka Godo ayaa sheegaya in halkaasi uu ka dhacay dagaal u dhexeeyay ciidamada Kenya oo ka tirsan howlgalka Midowga Afrika AMISOM iyo xubna ka tirsan ururka Shabaab. Dagaalyahanna ka tirsan kooxda Shabaab ayaa weerar culus ku qaaday saldhig ay ciidamada Kenya ee ka tirsan howlgalka Midowga Afrika AMISOM ku leeyihiin degmada Ceelwaaq ay ku sugan yihiin ciidamada Kenya iyo kuwa Jubbaland. Dhawaaqa rasaasta isku adeegsanayeen labada dhinac ayaa si weyn looga maqlayay qaybo ka mid a magaalada iyo tuulooyinka ku dhowdhow sida goobjoogyaal ay noo sheegeen. Ilaa iyo hadda si rasmi ah looma xaqiijin karo khasaraha ka dhashay deegaankaas maadaama inta badan saldhigyada ciidamada aan loo dhowaan karin. Wararka ayaa intaas ku daraya in ciidamada Kenya ee intuu dagaalka socday ay rideen tiro hoobiyaala kuwaasoo ku dhacay duleedka degmada Ceelwaaq inkastoo aysan geysan wax khasara. Saraakiisha ciidamada Kenya ee ku sugan gobolka Gedo kama aysan hadlin dagaalka ka dhacay degmada Ceelwaaq, waxaana lagu soo warramayaa in maanta ciidamada Kenya ay halkaasi ka wadaan dhaqdhaqaaqyo ciidan. Wixii warara ee ku soo kordha dagaalkan culus hadduu la yiraahdo warkeena xiga ayaad ku daawan doontaan. ugu dambeenna Faisal Cali Waraabe gudoomiyaha xisbiga mucaaradka ee Ciid ayaa markii ugu horreysay ka hadlay safar uu madaxweynaha Soomaaliland Muuse Biixi Cabdi ku tagay dalka Jabuuti isagoona sheegay arrin uga muhiimsan qaabkii xukuumadda Jabuuti ay u soo dhaweysay Muuse Biixi. Faisal ayaa sheegay inaysan macno buuran u sameynayn in madaxweynahooda loo dhigo roog cas islamarkaana loo dhiibo ubaxyo, balse taas beddelkeed ay ka jecel yihiin in xukuumadda Jabuuti ku dhiirato taageerada qadiyada Soomaaliland ee gooni ugoosadka.
وعو مدحوينها جبوتي كدل بدي عينو كامر قاتي كوعو مدح بناند سوماليلان إساقو فقارياش عالمي كاكشيغا عين سوماليلان أي تاي دل جراه أو كامدح بنان جمهورية سوماليا هايشي آن ويليه لنا قونسي عالمي سيدو كالي وعو مدحوين جيل وجيدي عين دولة فدرالكا أو صاحب دوليهي وكدا دعيو إن سوماليلان أيسن قيب كاهين هنانكا 4.5 كا أي تاي دل جراه هورين وجيري جيري سيدا هذا الكود gudana saaxiibyal waan nageynta urka janaalka dabagalka wararka adeed ku cusubta janaalkan ku soo biiro subscribe sar muqaalka lag sar qaybto si commentiga nagula wada garagtidaada share gareey la wada saaxiibada kuma haadsanid in aad daawato warkan midki xigintan ku kulmi doono nabaadiinu nool kulanta iyo amaan Allah.